Taliban waxay ku dhawaaqday inay dhisayso ciidamo adag oo u yeesho dalka Afghanistan xilli ay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan oo soo food saartay. Waa ciidamo la sheegay inay qayb ka yihiin ciidamadii dowladdii dhacday ee Afghanistan iyo saraakiishii hore ee la dagaalamayay Afghanistan. Madaxa dib u habaynta ciidamada iyo darajooyinka ee dowladda Afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay inay qaadayaan tallaabooyin muhiim u ah dib u dhiska ciidamada Afghanistan iyo sidii dalkaasi uu u heli lahaa ciidamo adag oo iska difaaci kara duulaan kasta. Ladifullah Xakiimi wuxuu tibaaxay inay dib u hagaajinayaan kala badh 180 diyaaradood ee ay sii kharaabiyeen ciidamada Mareykanku ka hor inta aanay ka bixin Afghanistan. Diyaaradahaas oo howlgabay ka dhigeen ciidamadii Mareykanku wuxuu intaa ku daray inay la wareegeen in ka badan 300,000 oo ah hubka fudud, 22,000 oo ah hubka culus, iyo ilaa 160,000 oo ah gaadiidka ciidamada kala duwan. Taliban waxay la wareegtay qalab tiro badan oo ay ka tageen ciidamadii Mareykanka iyo kuwa dalkaas oo in badan oo ka mid ahi ay farxad galeen kuwa kalena dhuumasho ku jiraan kadib markii ay Taliban talada qabsatay dabayaaqada sanadkii hore. Dowladda Taliban waxay ballan qaaday inay cid kasta ammaan sii doonto iyadoo cafiday ciidamadii la dagaalamayay 20-kii sano ay duurka ku jireen. Caqabada ugu weyn ee ay wajahayso Taliban ayaa ah dhaqaale xumo iyo suuqyada hubka caalamiga ah oo ka xidhan, waxaana jirta in waddamada reer galbeedku aanay aqoonsanayn badi dowladnimada Taliban. Khadr Heybe, Saab TV. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.